soo dhawaada asxaabta. Halkani waa Hufena Technology iyo casharadii xiriirka ahaa ee aad uga barateen. Haddaba, haddii aad ka mid ahayn baaxadda Hufena Technology, nagu soo biir. Sidoo kale, kambaleelkana furo si ay cashar kasta kuugu soo gaadhaan si yaro fudud. Asxaabtaada kale ee ku jirta baraha bulshadana la sii wadaag si ay iyaguna uga faa'iidaan haddii aad ka faa'iiday casharadan ka socda Hufena Technology. Haddaba, maanta waxaa inii waday cashar ku saabsan WhatsApp-ka, kaas oo ku saabsan sida WhatsApp-ka loo qariyo status-kiisa si aanay haddii aad doonaysid inaad ka qarsatid cid aan ka arkin status-kaaga. Waxaad uga qarsan kartaa si yar oo fudud, taas oo aan halkan kugu tusi doono. Soo dhowow. Soo dhowaada asxaabta, soo noqod wanaagsan. Haddaba, casharkeena ayaynu bilaabanaa. Ugu horreyn waxaynu tegaynaa, markaad dhex gashid WhatsApp-ka, waxaad dhex tegaysaa qaybta status-ka ayaad dul taagaysaa. Dabeetana waxaad ku dhufanaysaa saddexda dhibcood ee xagga sare kaaga muuqda. Si aynu uga qarino qofka aynu doonayno, ayaa saddexda dhibcood ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, waxaad taabanaysaa status preference halka ay ku qoran tahay optionka labaad ee ugu sarreeya, kaas ayaynu ku dhufanaa. Kabacdi markaynu ku dhufanno, saddexdan ayaa kaaga soo baxaya. Waxa weeyaan my contacts, waa dadka kugu jira oo keliyata inay arkaan. Kanna waxa weeyaan my contacts except, waa marka laga reebo dadka kugu jira. Waa dadka kugu jira ayaad u fasaxaysaa, laakiin waxbaad ka reebaysaa. Markaa ka saddexa kaa labaad ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, halkaas ayaad uga sii daynaysaa cidda, halkaas ayaad calaamadinaysaa cidda aanad la rabin WhatsApp-kaaga inay eegto. Saas kale ayaad u calaamadinaysaa. Tusaale ahaan, kabacdi waxaad taabanaysaa maxay saxda ayar ayaad taabanaysaa. Iminka waynu ka qarinay qofka aynu taabanay, waynu ka qarinay. Kabacdi waxaa sii taabanaysaa dhan. Waka asxaabta, casharku intaas ayuu ku saabsanaa. Wixii faala ah komitiga noogu reeba ee waana iyo tusaale ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.